kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka aad ka daawataan Alol Media TV qodobadan maanta inay haynana waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dagaalada Azerbaijan iyo Armenia oo wali halkoodii ka sii socda iyo qaramada midoobay oo war ka soo saartay Kuuriyada Waqooyi oo ku hawlan sameynta maraakiib gujuusiya ah kuwaas oo caalamka khatar ku ah iyo dad lagu laayay dalka Asturiya kadib markii ay koox hubaysanay rasaas ku fureen qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkeena anigoo Xuseen Nuur Xuseen ayaa idin soo jeedinayaa waa 2 bisha November sanadkuna waa 2020 u diyaar garoobe iyaga oo faafasan kulanti wacan marka la daawadayaal aynu ku bilownay gantaalada lala bartilmaameed sida goobaha shacabku joogan waa dagaal ka dhan ah bini'aadantinimada waana dambi jeminaya sharciyada caalamiga ah ee dagaalada dhaca sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay qaramada midoobay oo warmurtiyad ka soo saartay dagaalka xargaha goostay ee ka socda gobolka Nagorno Karabakh Ra'iisul Wasaaraha Armenia oo hadlay warmurtiyadka kadib ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la hubsado ciidamada dagaalka ku jira isagoo shaki ka qaba in ciidamadaani aan ahayn kuwa Azerbaijan oo kaliya balse ay ku jiraan kuwa muruqmaal ah oo laga keenay dawladaha hormaray sababta uu ku sifeeyay in ay qabaan tawabar aad oga taaya sarreya habdaqnadii ay ku yaqaaneen Azerbaijan waxa uu yiri horey waan isu dili jirnay ciidamada Azerbaijan balse kuwa hadda jooga waa kuwa ka duwan kuwii hore waa kuwa qaba tawabar aad u sarreya oo aan hubo in Azerbaijan ayna awoodin khibradna u lahayn in ay ciidankan dhistaan waxaana dawladaha caalamka u sheegay in arrinkan u baahan yahay baaritaan dhab ah Xogayaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay Michael Plachet ayaa sheegay in ay jiraan goobo dad rayid ah joogan sida xaafado, iskoolo iyo isbitaalo oo gantaalo lagu garaacay si wada jir ah waxa uu baaq ugu diray labada dhan ee Armenia iyo Azerbaijan annagoo ogeysiinana in arrinkan yahay dambi baaritaan iyo dagaal lagu sameyn doono cidii lagu helana maxkamad ayaa la soo taagi doona Wasiirka difaaca ee Armenia ayaa sheegay in ay qabteen laba dagaalyahan oo u dhashay dalka Syria oo dagaal ugu jiray ciidamada Azerbaijan waxaana arrinkan ka hadlay dhigiisa wadanka Azerbaijan isagoo arrinka ku tilmaamay waxaan waxba ka jirin iyo in dagaalkan yahay mid Armenia ay ku guuldareysatay isla markaana ay raadinayaan waxa ay ku marmarsiyoodaan dagaalka Nagorno Karabakh ayaa wali si xoogan uga socda agagaarka magaalada Shusha iyo Esteban Yan Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in ciidamadu soo qabsadeen 8 goobood iyo magaalooyin aanay hore u haysan taasina waxay fududeynaysaa in dagaalkan la soo afjiro dhawaan ayuu hadalkiisa ku daray dhanka kale dawladaha Minsk Group oo ka kooban Ruushka Faransiiska iyo Mareykanka ayaa u kala baxay labada ciidan kadib markii saddex xabad joojin ay soo agaasimeen ay burbureen waxa hagaag dawladda Alon Media TV ayaa dawladda daawanaysan waxaa saddex maalmood oo bardiiq ah ku dhawaaqay dawladda dalka Asturiya kadib markii habeenimadii xalay dil toogasho uu ka dhacay caasimadda dalkaas booliska waddanka Asturiya ayaa sheegay in ay toogteen hal nin halka afar kalena ay gacanta ku dhigeen waxaa kale oo la soo qabqabtay 14 qof oo aan wax dambi ah lagu haynin laakiin guriyo kula noolaa dadka wax geystay weerarka ayaa waxa ku nafwaayay 7 qof halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen Raggan weerarka geystay oo aan wali cadayn sababta ka dambeysay balse lagu tuhmayo inay yihiin kuwa xag jir diiniyan ah ayaa rasaas ku furay goob cunto oo xilligaas casha loo fadhiyay. Booliska ayaa sheegay in nin ka mid ah ragga weerarka geystay oo iyagu ay gacantooda ku dileen in ay horey ugu xireen mar uu isku dayay inuu ku biiro kooxaha ka dagaalama dalka Syria waxayna sheegeen inuu xirnaa 22 bilood. Ninkan oo lagu talagalay in la soo daayo bisha December ayaa waqtigaas oo la gaarin la soo daayay maadaama uu daayar yahay isagoo hadda jiray da'da 20aad. Booliska waddanka Asturiya ayaa intaas ku daray in ay rumaysan yihiin in ragga weerarka geystay ay ugu yaraan hal nin wali maqan yahay oo aysan gacanta ku soo dhigin. Shir jaraa'id oo ay qabatay dawladda Koonfurta Kuuriya ayay ku sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay ku hawlan yihiin in ay sameystaan laba gujis oo awoodi kara in ay qaadaan ridaana gantaalada qaada hubka wax gumaada ee nukleerka. Dawladda caasimadda Seoul ayaa sheegtay warkan kadib kulan ay la yeelatay sirdoonka dalkeeda. Dawladda Kuuriyada Waqooyi ayaa la gujisay iyo maraakiib fara badan balse inta la og yahay hal mid uun baahada leh awoodda iyo tiknoolajiyadda uu ku qaadi karo kuna ridi karo hubkaas cabsida badan ku dhaliyay dawladaha jaarka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Reer Galbeedka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gujisyadan ay sameynayso xukuumadda Pyongyang midkood uu qaadi doono gantaalada isaga tallaabsada qaaradaha halka kan kalena yahay kuwa dhexdhexaadka.
كوريا دا وقويا يا سند دي لبا كون يلحدي قرامة دا مدوبي اي سارين عنقبتين كو سابسان ان اي ساسو يبسان كرين وحكستو لو استعمالي كرو سمين تهوبك قطرتا مدحوينها مريكن كايا ودا ساري سيدي وغدا دعين لها هقاميها كليغي تلسكايا دالكاسي كيم تومؤون ان اسكدا فهوبكاس وايغو بدلان وحيابا كالي بلس ودا هدالله داس اياكو صودا مادي قول دروك دي مركي وحفعي لها ودا هدالله داسي دالوايين هقاميها كيم تومؤوم اياكو دا واقعي بيشي لصودا فاينو قرشين ايينو سميستو هوب عسرا سيان دولدنا اسو هاويسان ان اي اسكو ديان ان اي صويران دالكيسا dowladtus ay sameeyeen bishii la soo dhaafay ciidamadiisu ayay ku soo bandhigeen hub ajeeb ah oo aad uga yaabiyay dowladaha reer galbeedka sida gantaalada isxambaara oo ah kuwii abid ugu waaweynaa ee caalamka lagu arko gudaha dawadeelintaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii caalamka oo kala socoteen alool media tv ee Saciid Sanwana ayaa barnaamijka soo saaray aniga Xuseen Aajiin oo ayni timinayay dawadaadii barnaamijka aad daawatay waxaanu ka codsanaynaa inaad la sii shirgelisaa saaxiibadaada hadii aad nagu cusubtahay inaad follow garee bogan si aad ula socotaad iyo jeer wararkii ugu dambeeyay caalamka barnaamijka mid la mid ah inta ku kulmi doono amaanal kulmi doono.